isbeddelkan ku yimid qaadka imaan jiray Garowe ayaa ah dhanka qiimaha lagu gado oo kordhay iyo sida uu ku imaan jiray magaalada oo isbeddel uu ku yimid kadib markii madaxweynaha Puntland uu ku dalacay canshuur dhaafkii dawladii hore u samaysay. jaadka ayaa hadda ka yimaada magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool halka markii hore uu garoonka diyaaradaha Garowe uu ka soo degi jiray. waxaa isbeddel dhanka bulshada ah laga dareemay gudaha magaalada. shacabka qaarkood oo aan la sheekaystay ayaa ka gaabsaday wax muuqaal ah in laga duubo balse waxa ay la wadaageen xogta qaadka waxaana ay sheegeen inay soo dhaweynayaan amarka dawladdu ay uga joojisay canshuur dhaafkii horay jaadka loogu sameeyay. waxay sheegeen in laga raystay sawaxankii qaadka inkasta oo magaalada weli la keeno. dhanka kale haweenka jaadka iibiya ayaa ii sheegay in uu kor u kacay qiimaha qaadka la kala siisto oo hadda aan saas loo gadan isagoo iska yaala kabarada kadib markii uu qaali ku noqday ragga cuna. tusaale ahaan niicda qaadka loo yaqaan ee ugu yar sida ay sheegeen haweenka qaadka gada waxay hadda ay maraysaa 125 kun oo shilin Soomaaliya halka markii hore lagu gadi jiray 80 ilaa 90 kun. waxaan rabaa inaan ka hadlo xagga qaadkii oo nalagu qaaliyay qaadkii aan ragii lacag haysan magaaladan lacag oolin oo dan qaadkii cashuurti kordhiyay 3 bari baan ka wada 3 bari baan dabiyo horeyba u wada ciduna ma rabto nimankii lacag ma haysto qaadkii qaali baan laga dhigay double baan laga dhigay. waxaan rabaa inaan ka hadlo oo dan uu sheego inuu qaadka naga jabiyo cashuurta naga jabiyo ciduna naga gadamaysan nimankii magaaladii lacag ma taal ragii lacag ma taalo niicdaan 100 siinay 125 waxaan rabnaa inaanu dawladda ka hadalno inaanu nidhaahno qaadka naga jabiyo cashuurtii aan waana lagu qaaliyay diyaaradii noo soo degi jirtay nooma soo degto. waxaan rabnaa in qaadkii naga jabiyo lacag ma taal magaalada 3 bari baan ka wada 3 bari airport waa la diiday inuu qaadkii ka dago. waxaan rabaa hadii shaqo fiican bay ilaahay ka rajaynayna in ilaahay na siiyo shaqo aan qaadkana dahay iska daynaa oo ragina biilaan oo guriyaan fadhiisano.